dhawaada warka subaxnimada sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furooda oo wararkii ugu dambeeyay qara xoogan oo goordhow gelgela magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya waxa goordhow qarax jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho uu ka dhacay agagaarka barxadda iskaashooyinka waxaana qaraxan lagu soo waramaya inuu khasaare aad u fara badan geystay isla markaasina warar hor dhaca ayaa laga helaya goobjoogayaal ayaa ku waramay in qaraxa uu ahaa mid gaari loogu soo xiray sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliya gaariga ayaana qarxay xilli uu marayay agagaarka hotel muna oo ku dhow barxadda iskaashatooyinka isla markaasina warar kala duwan ayaa sheegaya in halkaasi khasaare uu ka dhashay sargaalka gaariga watay ayaa warar soo baxaya sheegaya in qaraxa uu ku geeriyooday lama oga magaca rasmiga ah balse waxaa lagu soo gaabiyay jaabir sargaalka qaraxa lagu dilay sidoo kale weli lama ogaan in dad kale waxyeelo kasoo gaartay maadaama iminka baaritaankiisa uu socdo qaraxyada gaadiidka hoosta loogu soo xiro ayaa mararka qaar ka dhaca magaalada muqdisho waxaana inta badan qaraxyada noocan oo kale ah lagu bartilmaameysadaa gudaha gaariga lagu soo xiro isla markaasina inta badan halkaasi khasaare xoogan geysto si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa khasaaraha rasmiga iyo magaca iyo inta qofood ee halkaasi waxyeelo kasoo gaartay maadaama iminka qaraxa u dhacay isla markaasina warar faahfaahsan ah halkaasi si toosa looga heli karin dhinaca kale isla qaraxii ayaan ku jirnaa war iminka soo dhacay faahfaahina kasoo baxaya qaraxii saaka ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxa saaka ka dhacay ama waqti hore ka dhacay dhabarka dambe ee barxadda iskaashatada gaadiidka ee degmada xamarweyne isla markaasina u dhow madaxtooyada soomaaliya inta la xaqiijiyay laba qof ayaa ku geeriyootay halka hal qof kalena uu ku dhaawacmay qaraxii saaka ka dhacay magaalada muqdisho sida goobjoogayaal ay u sheegeen warbaahinta ama idaacadaha gudaha magaalada muqdisho laba qof mid ka mid ah ayaa magaciisa lagu sheegay jaabir waxa uuna ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk soomaaliya wararka qaar ayaa sheegay in qaraxa uu la ahaa mid la dhigay halka warar kalena ay sheegay in gaariga lagu dhejiyey isla markaasina sidaas uu ku qarxay ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay taliska booliiska soomaaliya isla markaasina wararkii ugu dambeeyey si ay u faahfaahiyaan dhinaca kale galmudug oo u hanjabtay shakhsiyaadka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee lacagaha siiya al-shabaab isla markaasina wasiir faqi oo soo hanjabay wasiirka amniga gudaha ee maamulka galmudug axmed macalin faqi ayaa sheegay in ay si adag ula macaamili doonaan shakhsiyaadka lacagaha baadda ah siiyo kooxda al-shabaab ee xiriir kala leh ururweynaha alqaacida isla markaasina dhibaato ku haya gudaha soomaaliya wasiirka ayaa sheegay in ay wadaan shaqada sharciga la dagaalanka argagixisada oo uu sheegay in dhowaan lasoo saari doono laguna caddayn doono xukunka xubnaha al-shabaab ka tirsan kuwa xiriirka la leh iyo kuwa lacagahaasi isla markaasina lacagahaasi qaraxyada lagu soo abaabulo mar uu ka hadlayay shakhsiyaadka lacagta siiyo al-shabaab ayuu sheegay inay ka mid yihiin qaar ka tirsan shirkadaha isgaarsiinta soomaaliya inkastoo uu ka gaabsaday inuu sheego magacyada shirkadahaasi wasiir faqi ayaa si adag u sheegay in dadka lacagaha siiyo al-shabaab ay u aqoonsan doonaan inay ka tirsan yihiin kooxda maadaama uu sheegay inay garab ku siinayaan gumaadka ay ku hayaan shacabka soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay mar uu waraysi siiyey b b c da ayaa waxa uu sheegay nimanka hadda sako keliya ma qaadaan waxooda waa baad weligeedna lama arkin sako la leeyahay soo horumariya saddex sano afar sano waxay ahayd fariintaydu ninka caruurtaada dilayay ee ku qarxinayay yaan isku siin lacag sako haddaad bixinaysiin soo siiya maamulka amnigaagii iyo deegaankaagii ka shaqaynaya ama sugaya lacagta baadda ah wiilaan la garanaynin telefoonada dadka uu soo diraya weliba dadka shirkadaha ka shaqeeya taas ay ka goodo waana ka goynaynaa ayuu yidhi shirkadiisiisa ama qofkii aan ku maqalno in uu shabaab lacag siinayo waxba shabaab kama duwana qaraxa la sameeyo iyo baabuurta lacagtaasi lagu soo gadaya sharciga argagixiso la dirirka waan soo wadnaa sharcigaasi ayayna ku qornaan doontaa ayuu yidhi ama u sheegay b b c da laanta afka soomaaliga wasiirka oo wax laga weydiiyey sida ay ka leeyihiin goobaha ay al-shabaab kaga sugan yihiin deegaanada maamulka galmudug ayaa sheegay in haysashadaasi ay tahay mid xaaraan ah isla markaasina ay waqti dhow ka saari doonaan isla markaasina duulaan ay ku qaadi doonaan dhinaca kale wasiir jiran oo hubiyo lacag laga soo siiyey nairobi oo dhoola tus ka wada beled xaawo isla markaasina doonaya inuu dowladda ka sifeeyo wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid jiran ayaa muddo kadib usoo laabtay xerada yooley ee ku dhow xuduudda kenya iyo gobolka gedo kadib markii safar muddo uu ku maqnaa magaalada nairobi ee xarunta dalkaasi kenya warar lagu kalsoon yahay ay waxeshe warbaahinta calansida media ayaa sheegaysa in janan uu la yimid hub iyo lacag isla markaasina uuna dhaqaaqyo ka bilaabayo
gobolka Gedo ugu yaraan 100 qori oo AK-47 ah rasaas fara badan iyo mushaarka muddo 3 ilaa 2 bil ah ayaa la sheegay in laga soo siiyay Nairobi waxa uuna dhaqaaqyo ka wada aagaga dagaalka ee balad haawe isla markaasina uu doonayo ciidamadii Muqdisho laga rarayna halkaas uu ka soo safeeyo dad goob joogayaal ah ayaa warbaahin dhif ah u sheegay in shalay dhowr jeer ay maqleen rasaas lagu sheegay dowlad tus halka qaar kale ay sheegeen in ciidanka ay sameeyeen dabritaas oo abuurtay baqdin xoog leh isla markaasina dadka deegaanka ay u baqeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u sheegay in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee wasiir Jan islamarkaasina ay diyaar u yihiin wax ay ugu yeereen isdifaac islamarkaasina isdifaaci doonaan dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in marka la gobolka ka dhacdo dagaal muddo bilo ah ay deganaasho ka jirtay kadib Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya kal hore ku eedeysay in gobolka ay ka wado xasilooni darro amni iyo mid siyaasadeed madaxweyne farmaajo qorsheynaya in gobolka Banaadir ay yeelato xildhibaano ay noqdaan qabaailo kala duwan waa markii ugu horeysa madaxweyne farmaajo qorsheynaya in gobolka Banaadir ay xildhibaano u noqdaan qabaailo kala duwan isla markaasina waa markii ugu horeysa gobolka Banaadir oo gobol ahaan loo micneeyo isla markaasina baarlamaanka federaalka lagu soo diray si kastaba ha ahaatee beesha madulood ayuu hal xildhibaan oo keliya siiyey iyadoona la sheegay halkaas uu ku bahdilay beesha madulood oo la og yahay inay 99% ay degan yihiin xamar guddiga doorashooyinka ee labada aqal ayaa soo saaray shaxda qaabka loo qaybinayo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya taas oo lagu dheelitirayo dowlad goboleedyada dalka ka jira isla markaasina shax xasaasiya soo saaray calansida media oo heshay nuqul ka mid ah dukumentiga kama dambaysta ah ee la rabo in lagu dhaqangeliyo doorashada xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa lagu dooran doonaa shaxda hoose Puntland aqalka hoose 37 aqalka sarena 11 xildhibaan 2 Soomaaliland aqalka hoose 46 xildhibaan aqalka sarena 11 Galbudug aqalka hoose 36 aqalka sare 8 Hirshabeelle aqalka hoose 37 aqalka sare 8 Koonfur Galbeed aqalka hoose 69 aqalka sare 8 Jubbaland aqalka hoose 43 aqalka hoose 8 Banaadir aqalka hoose 7 aqalka sare Eber taasi oo macnaheedu tahay gobolka Banaadir 7 xildhibaan laga siiyay isla markaasna aqalka sare laga siinaynin sida aad ku aragtaan shaxda aan soo sheegna waxa gobolka Banaadir loo qoondeeyay 7 xildhibaan oo ah aqalka hoose waxaana loo kala qaybiyay sida tan ama qabiilada ama maamul goboleedyada Puntland aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan ayaa laga siiyay oo u matala gobolka Banaadir Soomaaliland aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan Galmudug aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan Koonfur Galbeed aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan Hirshabeelle aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan Jubbaland aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan gobolka Banaadir aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan ayaa loo qoondeeyay wadarta guud ee xildhibaanada ka soo galaya gobolka Banaadir waa 7 xildhibaan taas oo loo qaybiyay beelaha hoos ku xusan isla markaasina sida tan koow majeerteen aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan Puntland Isaaq aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan Soomaaliland Mariixaan aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan Galmudug Abgaal aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan Hirshabeelle Digil iyo Mariifle aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan Koonfur Galbeed ogaadeen aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan Galmudug Reer Xamar aqalka hoose Banaadir hal xildhibaan Banaadiri isla markaasina sidaas ayaa loo kala qaybiyay lama oga sida ay ugu falcelin doonaan beesha mudulood oo si ula kac ah looga saaray gobolka Banaadir isla markaasina la ogyahay inay mansab iyo miisaanba ku leeyihiin isla markaasina inta badan madaxdii soo martay ay sheegaan in gobolka Banaadir ay reer mudulood ay xaq u leeyihiin si kastaba ha ahaatee haddii warbixintani aan helnay isla markaasina baraha bulshada si weyn hadda ugu soo faafi doonta saacadaha soo socdo laakiin calansida media ay hadda heshay ayaa waxaa laga yaabaa falcelin aad u weyn ay kala kulmaan filla Soomaaliya ama madaxweyne farmaajo qorsheynayo si kastaba ha ahaatee wixii kusoo kordha arrimahani dib kala soo calansida media fadlan dhinaca kale cabdi xaanshe oo guddoomiyaha aqalka sare ah oo ka hadlay arrimo xasaasiga ah oo doorashada 2022-ka guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya mudane cabdi xaanshe cabdullaahi oo waraysi dheer siiyey ama bixiyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda dalka gaar ahaan doorashooyinka soo socota ee 2022-ka ugu horreyntii senator cabdi xaanshe ayaa shaaciyey in doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha lagu qaban doono waqtiga saxda ah ee loo qorsheeyey sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan doorasho soo socota samayn doonin dib u dhigista lagu sameeyey furitaanka kalfadhiga toddobaadka ee baarlamaanka iyo sida kale warbixinta la filayay in laga dhagaysto guddiga doorashooyinka oo iyana dib loo dhigay
gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa xusay in dalka ay ka jiraan duruufo biirsaday oo ugu daran tahay in cudurka faafay caabuqa 19 isla markaasina taasi ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii baarlamaanka federaalka. Sida uu hadalka u dhigay cabdi xaanshe oo ah gudoomiyaha aqalka sare ee federaalka soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in muddo kooban u harsan ay ku dardargelin doonaan howlaha horyaala isla markaasina ay guda doonaan waajibaadkooda saaran. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ay walaac ka muujiyeen diyaargarowga la'aanta dowladda federaalka ee doorashada 2020-2021 iyagoona ka digay in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dastuuriga isla markaasina haddii halkaasi ay dhacdo cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan dowladda federaalka soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, filla soomaaliya ayaa inta badan lagu eedeynayaa inay doonayso inay dalka doorashada dib ugu dhacday isla markaasina wax badan ay doonayaan inay isdaba masiiyaan. cabdi xaanshe ayaa iminka caddeeyey inay doorashada marnaba dib u dhici doonin, laakiin filla soomaaliya lama ogo qorshaha ay damacsan tahay. 27 bisha dambe ayay xalimo yiray guddiga gumeelgaarka ah ee doorashooyinka qaran ay soo shaacin doonaa wakhtiga ay dhacayso iyo nooca doorashada la galayo. Markaas ayaa la filayaa inay aragtiyo kala duwan ay ka soo bixiyaan maamul goboleedyada mucaaradka iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda soomaaliya waa washwash.